وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا وبح لقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسن مينو وابن مينو ورورينا hormoodiyada iyo maamulka sare ee jaamacadda Hargeysa ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta kale ee soo qayb gashay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib waxa farxad iyo inaan maanta ka soo qayb galo jaamacadda Hargeysa ee aan 12 sano ka shaqaynayay anigoo maanta gudoomiye maxkamadda sare ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland farxad weyn bay taasi waxaa galoon ku faraxsanahay jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacad qaran oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland leeyahay in ay sii socoto maanta ay 900 iyo dheeraad arday ka qalinjabinayaan oo takhasusaad kala duwan leh waxaana rajaynayaa in sanooyinka soo socda haddii ilaahay dhaado ay sii horumarto jaamacadda Hargeysa oo marba marka ka sii dambaysa ay meeshan iyo meel ka si fiican insha allah gaadho waxaa kaloon hambalyo u dirayaa maxay ahayday ardayda dadaashay intaasoo sano soo kala haysay ee maalin fadhiya labadii shaqsi ugu horreeyay ee kala soo xiriiray waxa ahaa Fosilis Xajaadan iyo Dhagan Sacad Beeha waxaan ku noolaa xilligaas waxaan joogay waxaa fikraddii ay ii sheegayna jaamacadda Hargeysa ayaan wadaynaa sacad xilliga wayna kirinikalasiya dhigtar sacad xilligaasi shikriyada kala gedisan la eegay waxaan hadda kulliyadaha kala gedisan baankooyda ciidanka aan ka dalbaynaa inay u tumaan marayay kirin korsis siday ahaan u kala ahaan ayuu marayay waana xusuusaayo xagga dhaqaalaha iyo businesska soygoodi course descriptions ki ama course waxa uu socday uu noo soo daray wixii balanta komad ka soo bixiya sida ay u eegaanaya waxa xusay fosiis xajaalo ay la soo xiriiray oo tii waxaan doonaa farri oo ama asaasi no jaamacadda Hargeysa xilligaasi dhexdaan ka xiranay aniga iyo rag kale oo degaba lacagtii aan ugu horreeyay u soo ururnay jaamacadda Hargeysa lagu aasaasay xilligaas ay ahaa marka bilowgii jaamacadda Hargeysana waa la socday ilaa intaan dalka iman jiray public lectures baan ka jeedin jiray sanad kasta oo inta aan imaado sanadadii ugu dambeeyey oo yaanay aan siyaasadda soo galay oo aan la iga casmin runtii
oo markii ugu horeysay ee qalinjibin jaamacadda hargeysa siyaasadda soo galay waxaan maayaa maamulka cusub ayaa la yimid farfacoore oo loo bajaraa loo yeeray qolo horumarin jirin waxaan leeyahay waxaan xasuustaa dadka yaroo muuse jawaabayaan ayaa ka hadlayaa waxaa jirtay in dhalinyarada u xidhay qorniyo ow laga kuntii jirtay waxa wey xilligoodi baa la gaaday in toddobaatan qof gaadhana inuu iska nastaa la qaatay shaqabuurka aan ka hadlayno waxa dhibaato ah lacagtii aynagu lahayn ee dadka shaqada doogu aboog lahayn bay naga xanibeen siday nooga xaniban tahay maanta magaalada hargeysa oo kaleeto ilaa 500 million oo dollar lacag ayaa xawaaladaha iyo barkamooyinka iyo dadka dhex jiifta waa lacagteenii oo jiifta oo aan laga shaqaysiinay lacagteennaasi waxaa loogu baahanya in laga shaqaysiiyo oo ay shaqooyinidu abuurto oo ay booka kubciso dhaqaalihiisa kubisaydas waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka somalilan halka fadhiya waan salaamayaa waana ku ammaanayaa isaga iyo dr sacadda sidii ay u soo xireen khilaafkii jaamacadda hargeysa waana ku hambalyeynayaa ma dhumanayaan waxaan oo kale lagu dhacay waana hambalyeynayaa maamulka cusub idin kale waana hambalyeyn waxaan idin leeyahay nolosha ha u dhaqanina halkaa kuwada ayaan lahay nolosha waxa weeyaan waa gaari doontaa waxaa doonaysaan gacantiina wax walba ku jirta dadkana waxay ahayday waa sidaa uu sheegay guddoomiyaha maxkamad weyn cilmi adigu mufsad ku yahay laakiin insha allah shaqaduna way iman doontaa kulligiina waxaa leeyahay hambaliyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ardayda kuraha badan le aanta soo fadhiya wasiirka waxbarashada oo runtii xafladda si gaara u saameynayso isagu jir jooga dhammaan madasha cidda ku suran nabaore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu awoodan marka horeysa waxaan hambalyada ugu horeysa siinayaa waalidiinta ku soo tabcay ee tacabka badan hargeysa sida qurada badan leh ee tacabka leh ee ay ugu soo saareen tiimka qurada badan leh horteeda fadeexlaahi aad iyo aad bay guddoomiyaha iyo u mahadsantiyeen intiina intaa soo saartay waa warshad aad u wanaagsan baan leahay hambalyo mar saddexaad waxaan leahay hambalyo dhalinyarta qurxa badan aad iyo aad bay nagin hambalyeynaya anagu mutegiinoona fatasha ka kahelin markaa guddoomiyaha jaamacadda iyo intii ka fikirtay dumunta ka mid ala waxaan leeyahay aad iyo aad baan inagu hambalyeynaynaa waayo farxadda ardada inaynu macaadi macaadka ka qayb galno waa waajib ina saara runtii waxaan xasuusanahay guddoomiyaha jaamacadda wuxuu ka hadlay arrinta guurka waxaan aad u taageersanaa anagu qaysla-aan arrintii sheekh bolerka soo jeegay sheekh alasiro ee ahayd in guurka la dhib yareeyo saagaleedku kunsato oo aynu taariikhda uga baxno oo aynu dhibaatada ceeliga badan uga baxno ayaa ku qofku kunsano taariikhii maaya ku cudur daro dalkiisu la aaminaya runtii taa sheekh alasiro socodinkaas aad iyo aad baan u taageersanahay waxaanu rabnaa inaguna inaa soo dhawaysaan oo arrintaasi kor loo qaado oo la dhiirigelin intaa kadib tumid baan oo ayaa kulahay waajiba runtii waanu arkaynaa dhalinyarta sanad walba waxaynu ka qayb galnaa xafladaha wasiirka oo la ruuxo kallagarra iyo hadii la ruuxo maraajo baa dhacaya waxbarashada baa ka saaraysaa ardaydu way tahriibayaan magasa inay naga taariibin ardaydu madaxa warabixina waxay naga sugayaan inaynu cadaalad u samayno marka cadaalada baa dadka deeqaysa dalka oo dhanna haddiina shaqada wagaalagada cadaalad helaan oo ninka imtixaanka hargeysa maanta ugu horeeya qalinkiisa hadda wax ku helo anu waxaan u malaynayaa inay taariikhtay naga dabagocayso magaada waxaynu kuxeen kara fariintaasaan u dalayaa mar labaad waxaan wada mahad celinayaa taartada jaamacadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo ciidamada qalabka sida ee ilaa saakaanta ay noo taagan salaam iyo awoodeenagooda
hawlgalada jaamacadda waxgaradka iyo martisanadka halkan isugu yimi meherka caasimada iyo dadkan xigarinta mudan ee lagu soo maamuusay halkan. Waxaan kale salaamayaa ardayda kala jeganaysa, waalidiintooda iyo macalimiintoodii la soo hawlgashada. Runtii aniga farxad weyn bay maanta itahay in halkan ka qayb galo. Laba arrimood labadaba waa mid eh anoo jaamacadda Hargeysa iminka ka arday ka ah, sharafa igu tahay oo aniga laftay toban cishar dabeeya hadduu lahaa yidhaahdo na gaarsiiyo iyo maqali jeganayna. Taasi waa mid marka labada waxaa farxad weyn ii ah inanteedu curad caruurteeda ugu weynay ayaa maanta ka qali jeganaysa halkan. waxaan leeyahay ardayda halkan ka baxday tacliintii ma dhammaan darajada ay ku joogsateen haddaay bilowtaan waxaa laydinka rabaa inaad sii qabdasa ood sii wataan tacliinta waxbarashada sii wadaan dadaalka aad ku soo gaadheen halkan ee aad u soo dulqaadateen dulqaadkaasoo kalaa laydinka baahaya nolosha inta soo socda inaynu dulqaadato. Taasi waa idinka waalidiintana waxaa ilaahay tacabkiina ma khasaariyo, hadalkiina ilaahay ma khasaariyo. Dadaalka aad ku soo jirteen waan garanayaa, dhibaatada aad la soo martay waan garanayaa, soo jeedkeedana fulista badan aad u samayseen ubadkiina waan garanaynaa. Ilaahay waxaan ka dhijeynaa in idin barakeeyo mustaqbalkana dadkooda dadkoodana anfaca. saxaafadda dhammaan inta nagala soo qayb gashay xadmaday sharafta leh oo maanta aanu qabanayno ardaydii ka qaligelisay jaamacadda Hargeysa, marka hore waxaan ku salaamaynaa salaanta isla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka xigana aad iyo aad iyo aad baan inaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan oo noogu sharafteen inaad nagala qayb gashaan. waxaan aad madaxweyne ku-xigeenkeena cabdiraxmaan cali faarax islaalkan aad iyo aad ugu salaamay uguna mahadnaqayo ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintoodaba. marka hore waxaan leenahay hambal iyo hambal. waad soo guulaysateen idinkii waalidkiinnuba, maadaama maanta aad qalinjabinaysaan shaqo la'aan laydiiga bugi maayo, waayo cilmi iyo shaqo la'aan meel mawada galaan dad wax soo bartaa tihiin, jaamacad tayalaad ka soo baxdeen, inaygama baqayno in aad shaqalaani nagu dhacdo. aad iyo aad baan nagu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan nagu hambalyeynaynaa. waxaan leenahay hambal iyo hambal. cilmigu ninkii shaacirku wuxuu ogaa cilmu kiis laa taqaafu calayhi lisan khafiifu lxamli aabanee soo socda ilaahay nagu guulaysiinayaa. ilaahay khayr buu nala mar haddii aanu waxbarashadii xoog saarnay oo wadankeena intaasoo jaamacadood ay ka furan yihiin, waxaan ku jir ilaahay khayr buu nala rabaa. waxaanan ku soconnay guul insha allah. jaamacadaa waxaan ka codsanaynaa waana kala shaqayn doonaaye inaan tayada ardayda kor u qaadno, waxbarashadeenna aan kor u qaadno tayadeeda, si ardaygu uga walwali shaqo oo meel kasta adduunka ka mid ah shaqo ula heli karo. taasaan jaamacadaa insha allah ka codsanaynaa. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda iyo howlwadeenada jaamacadda Hargeysa oo runtii dadaal weyn ku jira. waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa boorka jaamacadda uu sacad cali shire madax ka yahay. waxaan kaloon ugu mahadnaqayaa sacad iyo fuusi axad yuusuf iyo jamaal iyo raggii kale ee wax ku darsaday
جامعة أساس الدين لأن هذه أدبان إلهي بجسائي فعلي لقيسين دونك هذه أدبان السلام التهين وعن إلهي حنطليو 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 لك وليك السلام عليكم جامعة هذه القيسة اللي تبتدي دروف تورو سعانا يتسلو مروى البناء جامعة علمونه وليل السومال لنا من جامعة هذه القيسة جامعة الله والعصاصية مروى بمن خوينه فكار استسعوا السوق اللي تبتدي ويباده وحن جالس في الجامعة عدلين عشان كسر هال صارينا كقيد له جامعة كسر عشان كسر هو المنطقة اللي قيد عن جالس فيها وانا فرحت كاري هاي وانا سرالي بكسر ما انت بالحلو بحي يجيني مرة طب بحي سرالي بكسر يا كل مكان جوجو سرالي تلو يسوع بكوريا وقتي بعد ما فرحت كاري بكسر ماشي المهم تبسي السرايا الاوريجيني بيرس تواي تبسي ميجار كان هيبا هي تنتهي انا ما تبسي الزريا متصله تعبها يا ها الله طبعا سكول سكول او بودنا يا ها روتي تعرف حد قال اي سي تايل المره وما واحد هابل فرحت لو سكول اي سي بارك تشار يا ابو الجوبا وحمدتي مقارن الله هي واحد محمدين يا مانتا ابدا مانتا على سكول دوك باتينو هلا انا هقليو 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 عقلها مدين نورا جيدا اللي بسوء طبعا لي يا معلمين تا يا مامو تجامعة تا كاكا يسوك عسيري كنتي وحنا يتمان فيما قول بجيه الجيدة وعلى حمالي الله هاي انتا كنتي وحنا ماشي يلا وحنا وحنا تهينا قويها انو حقا دراما تقصو بيري كانت السومانة وحنا اللي قبع اي هاي كل باي لفوري منطقة بالعمل الكايد فولو حويا وحبرشدو زهروا والشيء معها شيء قصد دار وحبا برتيلا ما هذا يصير يعني وحويا وحبرشدو كده كفوشين واتا إن الدرق يدرك أبقيت كابا تدرتو تنكلي وحلص برودوكتي سيدي تبلوس يبلسكي سيدي تبلوس برودوكتي البياشي أو ياشبا يبلو سومري أنت قلت بسوء قاعدة قرصة هي ما تشرفت هي اللي يوقف الدلاني ما هل محمد استحيار في دماغها فان كاكا نسيب فاري جامعاتا من بانينو كل هذا إن إلا وكل هاي الويرتا إن في عقل رهيب وان تكون بحية وعقل تكون بحية وقال الضع والوضع دي دو بنا كفاران وجامعاتا جامعاتها كشي عمود أساسيشن والوضع دي مفاري أساسيشن لبنا إجنير كي لبنا بدي يبقى لي على وجهه في وقت الحاضر مرة ما تشاف عن ما تشوف الآن ما فرحة هذا هو كتب العمل يمان هذا كلام مريض بروح لنا هذه أكبر فرحة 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 بس نصوم ما تبي سمالا وما تشوف يكون سياش كي ما تبي سمالا تريد تجيب له صلاة قطعي يمان هذا كلام مريض ويش على رأي نور اللي كسر وحده يبي له يبي له يبي له وما نقدر يبي له شكر نقدر واحد وهاي نانا إن بدنا نقدر نسلك ولا لهنا أم ولا لنا صلاة ما هي ما يا ما كان انت تدري انا ليه انت قبلني قال يا ابو ليك كلام يا اخي قال يا صار على وقت على يقول يا كما خلب لو تري ما انت دورش في ماتو استير روح لو تري برنامج عب فقعدت بها يا ابو خطوا على اخي هو قدر يا وشي دورا فكلام تفتح كان ربعه وايو كان بالدين جو كلام بالنيو اسكي ورمتوري هذا ساعه لسه سامع اخوات فكيو سلا هذا يا رو وحالي هاوش تديك بدل ده هيتورا وحالو لا بدل يعني لكن سديك هاوش كل جلاي ودي بدل يوم بدل عيار يعني وان كتيبة تجولا كاية طاولة كو ساو لا تستر تمورا ولا ولا بدل سو دوا كتير كانوا حتى بحي هنو انت طالك انت خدي مروا بعد كده من لكن استدار كيسو كل جلنا ولا يستروني انو نساري هاي انت ما تفتلس روح الله هاي انا وحانا هاي نو يوحد بدل يسوطا انت مالك فاطو وعن كنت بسوط بكبين انت قارن إليك واحد اللي ما يعطيه تأثير واحد محسكوتي كون عبدالي جان عدها الناس واحد محسكوتي تهين انتي ما يسوك راس قاعد سببت قاعد وحوالي انت عارف سببت لك السوق اللي فكدين وين وكاعدك ايه وبرنامه اللي كستوه كاما سببت واحد قبيا لي رحمة الخبصة ما لو يروحوا تري الله هارو وانو كاعده عما كارو وانو كوطر وحوالي تنك عردلو فالبا ميلو برتيان أيوه سيد كانوا حبرشدو وأمكن تيجي بقى أيه كاي ما خلى حمي
اشخاص راحين ايه كيف اخرى لحبك بشكل ينادك اللي قد يسال ايه وحا مدى كل ذاك اللي قد يسال بان بويدا عيدا انت انت بينا انا يوتمان سلمكم مريم بان محمد حتى ليس سيقدر يبقى كمي سيقدر يبقى كمي بخروا بكا بحيان قول من بانبوك التيسة عبدالله حتى ليس شامعات بان قلعي سعيد بس فارسة انت من تجوبتان نور كسك اللي حارسة إلي التعليم بيسي وضن إلي وخلين برد وقتا إلي مرد مرد وقتا لكيس الألوان ما هي إلي السطاع ألوان ما إلي المسلمين ما أنت فوقا كبحنين سكون من جاهد كيسا كبحنين بني إياس من جنوة ما كان استقلال جنوة وكان لما قرح وبرن ليو كان لقد قرأنا يو أمام العشاية من جيك سنوة وحن ورو الكارتين لاي سائل اسكو حصلوه ما أنت تذكر واسكو دون هاي إنا بسرقا والمحن سكو كيف صليك عدها تذكر واسكو دون هاي ليش أستسمع السوق ولا؟ وحبارشان يجي يسكردون بيجي ليش بس يعني؟ وساسكو حصلنا وتلتقي دولا نوفي نحن حين صاير؟ لكن وش قلتي؟ لكن جامعة كنت محل يلا؟ وعلي بري آخر يوم ورا ما قيل لي. تذكرية؟ وهو من حد جسدنا ما هي اللي أنا وهو من اللي تجلس كلنا. عرفت لما تحكي كم بيجيب بس بتشيني. وقاعد علي إنت قيل صاير خلاص تحكي. فأنا كل ده قيل سيد في جيبي. ما تهوى أيها السيد أسمع الصورة اللي تتنع يوحي الله ما أنت ذكرة وضع الشيء يوم بحيث ماتن رسوس قارة مكرتية ويسكر الإنسان رسوس قارة ويسكر الإنسان مكرتية وحد أسكوتي جامعة عدودة أسكوتي أسكوتي إنتي كل ما يسكر الله في سكراس تاسو تاسو قارة مكرتة الإنسان والدي ما قلت على سالي مثيل ما قلت على سالي ما كان الوحى إن بعدين يا أما ترى جديبه غيابي بعد عالوي قرن يعني كبيات هاي يعني هاي بالوداها حسبا إنه قصوا بطي وحى وحكي بدل يا وحكي يا بطل إن يوم الدشان وطب يسوع يعني كيتينا هل كان سوى دامو هاي قالوا من عندي بقولك سرها Jadi kalau sekurang kurangnya ini boleh untuk tukar ya. Ini juga orang orang yang tak tahu tentang syakisan, kita syakis tu isan. Anak saya hanyalah apa faham istilah ilmu kita faham istilah berarti kamu syakisan. Ini lebih serius kepada. Dan serius ini adalah hak kepada ya. Oh bahan ini lah kalau tu so. Oh serius kita pun akan baca baca sama ini. Ini adalah ilmu isan. Abah berita. Kau ada bahan berita. Oh kalau kau ini tay, wayang mo. Praktikalku, teori orang tu banyak, kita banyak cawat, buat teori sekarang. Lagi sebab orang sekarang buat praktikal hari ini, buat praktikal di China, mengapa kalau faedahnya itu berfaedah kita, tak kalau faedahnya, walaupun ini kul faedah di China, harus sabarlah, walaupun asalkan faedah itu tadi, kemudian buat banyak orang terpusing ya, fikir anda minum, anda berapa persen, bersalam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. موسى عبد الله محمد يا عبد القادر بن اسد موسى عبد الله محمد يا عبد القادر بن اسد صباح الخير صباح الخير صباح الخير أنا وأرتبة قوة إرسال البريادة وأرتبة أرتبة أيام أتكتل الجبينية سادة بقول إلي سادة سادة بحوي ونكوه الطيرين إن أمان إرسال إيمي وحان حتى كل ذاك اللي قد يسال بان بوي لعيبا كا أتكتل بينا إنا يوتمان إنجدين سالسكا
jeeda ama ku waalidi ardayda in qalin jabinaysa dhammaantii waxaan idinku salaamayaa magaca ilaahay ee qaaliga ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jaamacad isa waxaa la aasaasay labadii kun iyo maxay ahayd afartii waxaa ka baxay sideetan iyo lix lixdan iyo sideed ayaa ka baxay oo ka qalin jabiyey maanta waxaa ka qalin jabiyey 930 waxaa dareemi kartaa muddadii ay furayd iyo horumarka ma sanadba sanadka ka dambaysa ay jaamacaddu gaarayso jaamacadda Hargeysa maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale laynoo baad ay leedahay dariiqa kumaynaan arag hayaysiin ay leedahay telefisyoonada kamaynaan arag haddana dadku way ku soo hoobanayaan waa maxay sababta ma aha jaamacadda Hargeysa mid ganacsi loo furtay ee waxay tahay mid loo furtay danaha dadka reer Soomaaliland waxaanay gaabisaa ardayda ka timaada gobollada dhammaantiida sidaa daraaddeed waxa ay siisaa ardayda qiimaha ugu jaban ee arday uu wax ku baran karo jaamacadda Hargeysa lacagta ka soo gasha ardayda ma aha mid jeeg gooniya ku dhacda ee waxa weeyaan mid ayada dib loogu celiyo waxa weeyaan macalimiinta ka dhigta waa macalimiin tayo leh oo xula waxaana la siiyaa mushahar ku filan si aanu uga hanqaltaagin inuu baartay meel kale ka soo shaqaysto waxaanu mushaharada bal loo siiyaa sidii uu u hanan lahaa shaqada loo idmaday waxa weeyaan jaamacadda Hargeysa waxay bixisaa adeeg tacliineed iminka waxaa qalin jabiyey siduu inoo sheegay diinku waxaa qalin jabiyey 930 waxaa habla ah 383 waxaa inama ah 547 waa nambar aada u weyn annagu caruurta ma barno cilmi oo qura waxaanu barnaa siday liidership u noqon lahaayeen ninka liidershipkii ma idhaa aniga amarna ma bixiyo gaadhigana kelidii ma kaxayo waxa ay caruurtu diyaar u yihiin inay wada tashadaan oo ay isu geeyaan ra'yigooda si wax midhadhali uga soo caruurtan amba ardaydan adag sidaha indhaheenna ah ee maantayna hor fadhidaa waxay diyaar u yihiin cilmigii ay barteen inay ugu adeegaan bulshada caalamka oo dhan maha Soomaaliland oo qura waxay ka shaqeeyaan East Africa oo dhan maalintii dhoweyd ee xafladda laygu qabtay Ingiriiska waad arkayseen inamadii ka baxay jaamacaddan Hargeysa inay igu soo dhoweynayeen ilaahay baa mahadleh waalidka caruurta soo barbaariyaa mahadleh xukuumaddeenna u sahashay nabadgelyo inay wax ku bartaan baa mahadleh guddida jaamacadda ayaa mahadleh oo hogaaminaya Sacad Cali Shaqe xubnaha iyo ka tirsan golayaasha xukuumadda martisharafta kale xisbiyada qaranka macalimiinta iyo hormoodka jaamacadda Hargeysa ardayda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sida laydiin sheegay jaamacadda Hargeysa maaha aqal yar oo xidhan oo lasoo kireeyey waxa weeye baaxaddeeda iyo dadkeeda iyo ardaydeeda iyo waalidiinteeda iyo ehelkeedaba waa arkaan xidhiirka aanu la leenahay jaamacadaha dibadda
waxaa ugu dambeysay jaamacadda Harvard University amba Harvard Medical School oo furi doona 4 sannadood oo saakaatiriya dalkeena markii la eegay ee si fiican loo darsay ee laga fiirsaday xanuunada dhimirka iyo neefaha waxaa la isla qaatay dadkeed markii la sameeyey interkeed u baahan yahay dhakhtarro fara badan oo ku takhasusay labada xanuun tiibay naga aqbaleen waa noo diyaar macalimiin fara badan ayaa noo imanaysa iyo qalab fara badan arday fara badan oo ardayda jaamacadda Hargeysa ka baxday iyo kuwa kale ee ka baxay Anu University, Kurcu University, National University ka baxay iyo jaamacadeena kaleba waxaa loo talagalaynayaa inaynu helo 400 dhakhtar oo ah kuwa cudurada maxankaday wax ku daweeya. Halkaa intaasaan kaga hadayaa 20 jaamacadood amba ilaa 20 jaamacadood ayaanu la leenahay xidhiidh caalami ah oo shaqadeedii ay socotaa. Waxaan haddaba u soo noqonayaa qof waliba wuxuu leeyahay dalkan waxaa lagu xoreeyey muruq iyo maal iyo maskax halkan dheer baa loo soo gala inuu jirto 1500 km. Waxaan nafteyda iyo naftiinaba aan ku waaninayaa cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala. Intaa waxaan u dhaafayaa hambalyeeyo ardayda maanta adinka qalin jabinaysa, hambalyeeyo waalidiinta, hambalyeeyo macalimiinta, hambalyeeyo ku soo tacabtayba. Waxaan hambalyeynayaa jaamacadda Hargeysa, waxaan hambalyeynayaa qaranka Soomaaliya. Waxaan maanta ka baxaysaan jaamacadda Hargeysa, jaamacadun ka bixi maysaan jaamacadda Hargeysa ka baxaysaan. Jaamacadda Hargeysa waa jaamacad qaran, waa jaamacad taariikhiya, waa jaamacaddii labaad ee waddanka laga aasaasay. Awsheeda waxaa la bilaabay 1988 ayaa la bilaabay. Waa jaamacadda ugu weyn qaranka, waa jaamacad caalami ah oo intaasoo jaamacadood ku xidhan. Waa jaamacad ardaydii ka baxday caalamka oo ay wax ka bartaan. Marka ku faan jaamacadun ka mid ah bixinta jaamacadda Hargeysa ka baxday. Maanta shalay waxaa ahaydeen arday baa ahaydeen, maanta waa qalin jabinaysaan, berita shaqadoon baa noqonaysaan. Tal dambe hadda ahay insha allah biidni ilaahi u diyaarisa inuu qalin jabiye nolosha ma u diyaarisa ardaygu nolosha diyaar ma u yahay inuu la qabsado. Halkan waxaan isweydiinayaa ilaa 20 su-aalood oo ku aadan u diyaargarowga nolosha iyo haddii ay jaamacad warinka ay ka howlgaleen. Wada marka ugu horreysa jaamacaduhu cabsida Ilaahay ma ku barbaariyeen dal. Marka wareysiga lagula yeesho sidaa wareysiga uga bixinay su-aalaad uga jawaabi lahayd, bal la baray fursadaha shaqo iyo fursadaha waxbarasho ee waddankii dowladdiisaba ka jira. Ma loogu talagalay ma loo diyaariyey meelo tala laga siiyo ama laga taabuleeyo marka jaamacadda ay ka baxeen hadday shaqadoon tahay iyo hadday waxbarasho doon tahay. Su-aalahaasi waxay u baahan yihiin inay isweydiiyo. Haddii jawaabuhu ay yihiin mutanaqiin ka ahayd haddana waqtigooda ummadda siiyey waqtiga ugu fara badan volunteer ahaan ku shaqeeyey ardayda muujisay maxay ahaayeen inay jaamiyaan sidee muujisay lahayd qofkan kaljeeraya turweynista ay masamayn doono insha allah inuu rabaa inay jaamacadda Hargeysa dibu ku noqon doonto oo rikoon maan ku dabaali doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. alhamdulillah.
waalidkii soo tacay adoo hayso hooyada fadiya xamaasiin iyo dhammaan hooyarahay iyo dhammaan ardayoyinka oo naqaday dhammaan wanaagsanyahay waxaa kale oo mahadnaqaya macalimiinteydii iyo ardaydii soo gartay halintaasoo salmaan aan ugu horreeyo mustafacabdi xuseen salaamaan fanadi dhammaantood wanaagsanyahay waxaa markan mahad gaar oo ka celinaysa dalkaa qaaliga rayisa yuusuf waayo kacaan oo ah qof shaksi aad iyo aad ugu dheer aan loo gudani salaamaan dhammaan shaqaalaha jacada iyo madaxweynta maanta soo soo qayb galay iyo madaxda kale oo soo qayb gashana anagii aad uga mahadsantihin sanadka soo gartay aanu gaarsay isbarshiga barabaato mahadsantihin iyo dhammaan runtii waxaan halka doonayaa inaan uga mahadnaqo shaksiyaadka kale ay ka mid yihiin hooyada macalinka iyo macalinka kale waxaad ka wan kabtay inaan dhammaystirto ama heerka soo gaarno waxaan uga mahadnaqayaa waalidiintii kale asxaabtii hooyadii kale qaabaday iyo dadkii aanu muddadaas soo ururnay dalka macalimiintii imaamka jaamacadda ahaysa maanta noo suurto gashay inaan dubliga farsamada ahaa soo gudbiyo runtii waxaan dhalinyarada reer somaliland gaar ahaan dhalinyarada jaamacadda ahaysa kale waxaa kooda daamaya in ma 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 ma
Thank you.